annagana waxaan nahay dadkii magaalada deganaa oo waliba xaafadan deganaa. Aniga xaafada kale, xaafadan wiilkan waa adeerkay, aabahay isagaa ilmaaday, erdadiis baa dhashay, waa adeerkay oo ehel baan nahay. Cidda kale oo iyadana meesha ku dhammaatay waa eedaday, iyaduna daris baan ahayn, ehelna waan ahayn. Wiilkan adeerkay ahaa, isaga shan caruur ka dhimatay, saddexna labana midna abti buu ahaa, midna adeer buu ahaa. Cidda kale oo iyadana dhammaatay, sad wiil kale ilmaadeer baan ahayn, saddex cunug baa isagana ka dhimatay, maamana way ka dhaawacantay, gabarna way ka dhaawacantay. Cidda kale oo aniga dariska ila ahayd way dhammaatay, waxba kama harin. Sagaal qof bay ahayd, sagaalkii qof, toddoba qof way dhinteen. Qofkii u dambeeyey daraad habeen horuu dhintay, lixdana meesha bay ku dhimatay, gurigaanay ku dhinteen, laba qofna waa garaabato. Marka waxaa weeye horta geeridaas geeri xanuun badan oo fool xun oo murug iyo tiraayo nagu reebtay weeye, oo aan la seexan waaye. Aniga shaqsi ahaan waan gamci waaye, mana gamco mana seexdo, biyana igama degaan, ilaahay baa iga markhaati ah, mana gamco mana seexdo. Horta dadkaas dhibkaasaa gaaray, dadka gaarsiiyeyna ilaahay wuu yaqaanaa, waxna kama qarsoono. Waana un dadkii maxay ahayd ee dagaalka Soomaalida waxay ku maamaaday labadii meeshay ku diriraan cawska ku dhinto, kolley maxay ahayd ee dagaal baa meesha ka dhacay. Wixii ilaahay ilaahay baa yaqaanaa, laakiin un dadkii wuxuu ahaa soo weeraray, dadka soo weeraray. Waxaan codsanaynaa annaga oon mar walba iyo mar labaad codsanaynaa dowladda Soomaaliya in ay maxay ahayd sida ay noogu soo gurmatay ay wax noogu qabato, oo dadka naga dhintay oo liday maxay ahayd ay naga nooleyso, oo wixii karaankeeda ay noogu qaban karta ay nooga qabato. Dadkaas maxay ahayd annaguna aan la calool xunay, guriga aan deganahay aniga waan deganaan la'ah. Haddaan maanta guuri karana waan guuri lahaa, waan seexan lahaa gurigana waan joogi lahay, inaan ka guuraan jooga maanta intii aan ku guura hadaa waan guuri lahaa. Maxay ahayd marka waa ka baxay, waana idin salaamahayaa dhammaantiin, wasiirada iyo madaxda iyo dadkina soo booqdo, sharafta leh oo guddoomiyaha uu ku jiro.